munaasabadan ayaa ahayd mid uu musharax xildhibaan Dr. Ismaaciil Ibraahin Danguud ku shaacinayay inuu yahay murashax xildhibaan ee golaha shacabka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda siyaasiyiin ka tirsan dowladda, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaradii xafladda ka soo qayb gashay, waxayna soo dhaweyn u fidiyeen musharax xildhibaan iyaga oo tilmaamay inuu yahay mid u qalma inuu kursigan helo isla markaana uu yahay aqoonyahan. xafladdan sharafta iska leh oo aad iyo aad qiimaheeda u wanaagsan oo lagu soo dhaweynayo Director Ismaaciil Ibraahin Danguud. Director Ismaaciil Ibraahin Danguud waxaad u maleysaa inaan hal xil laasiyo. Hal xil waa ka wajahay. Waa ninka mateli karo laba xil, saddex xil oo loo dhiibi karo. Alxamdulillaah, marka ninkaas walaalkayna aniga ugu kara Maxamed Cadow oo ah nabadoonkiis. Waxaan idin sheegayaa ninka waa maasha Allah waa nin culus oo u qalmo dan kasta loo dhiibi karo. Alxamdulillaah, ninkan marka waa walaalkayna, waad ku soo dhaweyneynaa isagoo mahsan oo wiilkayna ah oo sharafta la oo ah. Alxamdulillaah, marka ninkan walaalkayna Ilaahay garabka ku galo. Marka ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga saaxiibkayga Dr. Ismaaciil Ibraahim Danguud ee ah musharax xildhibaan. Xildhibaanadu musharaxiinta markay yihiin laba qayb ay u kala baxaan. Qayb ayaga issharaxayo dhaqaalahooda, ayaga isfangareynayo, ayaga isbixinayo oo xafladaha ay dhiganayaan hadday noqoto ergadii hadday ay noqoto fiiga haddii uu noqdo ayaga jeebkooda la baxayo, iyo qayb dadku shacabku ay doorteen ay is yiraahdeen ninkaanaad ku aamini kartaan oo kalsooni ay siiyeen oo jeebkooda ay ka fangarayeen. Marka Ismaaciil wuxuu yahay dadka beeshiisa shaqsiga ay u garatay ay ka soo dhex dooratay boqolaal qof ay yiraahdeen adaa noo matali karoon kugu kalsoonahay. Markay arkeen dadnimadiisii, markay arkeen aqoontiisa, markay arkeen waxqabadkiisa, waa la sharxay. Waxaa loo ogolaaday an yakuuna imaama lana, inuu noo noqdo imaam inoo noqdo. Marka muhiimadana waa taas, qofkaasi inuu sharx muhiim maahin. Waxaa muhiim ah dadka markay garaawsadaan ahludiinka, dadka waxgarasha cuqaasha, dadka aqoonta leh markay u gartaan ninkan mas-uuliyaddaas. Wakaana axaqa biha wa ahlaha. Doktor Ibraahim Cali Cumar Faqe, waxaan meesha ugu fadhinaa inuu noqdo ko umud u adeego, inuusan na gelin in fahma beel. Anaga hadda waa soo noognay, shalay aan dharkayn dhadhaqanay, saaki bajaajkii soo qabsadkii sitay hadda maba jirtay, caasi soo raaco, aan ku nimid roobna waa daay. Haddii doktorkii uu noqdo xildhibaaninta hadda baryahaan sanooyinkan jireen camal hadisnoo noqdo, ma ka rajayn doono annaga. Waxaa xildhibaaninta hadda jiraan been kama sheegaayo, markii la dooranayo walaal macaan waaye, abti adeer awuu dhanas ku dhahaa, intaas magacaas ku siinaa inaad aabbiis tahay, inaad adeerkiis tahay, inaad abtigiis tahay, awuulinkiisa taa inaad tahay wuu ogolaanaa. Awuulinkaa miyuu haas dhahaa, laakiin markii jagada uu helo albaabku xiran jiray, dadka saan ku arki jirnay kama sugi doono. Ibraahim Doktor Ibraahim Cali Ibraahim Cumar Faqe ma ka sugi doono. Waxaan ka sugi doonaa ko umud u adeego Sakume Danguud ay dadkiisii ahaayeen oo ku abtirsanaya. Waxaan ka dhowraynaa inuu dadku adeego. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka Doktor Ismaaciil Ibraahin Danguud. Waxa uuna ballan qaaday in haddii uu kursigan uu helo uu wax badan u qaban doono dadka uu ku matalayo Soomaaliya oo dhan. Dadka xildhibaanada hadda xilka haya iyo kuwa nasiibka u yeelan doonaba inay danta guud ka shaqeeyaan micnaheeda ma aha aniga inaan guuleysto inaan helo micnaheeda ma aho. Laakiin cad alle caddi Ilaahay nasiib ugu daro calafka ku hesha. Waxaan rabnaa inay danta guud ka shaqeeyaan si annagana aan u helno amni Soomaaliya oo dhan ah, meel walba la tegi karo, access fiicana leh inaan helno. Maadaama taas aan rabno,
وإن عدى لعدي إماد إلهي على فغدرة وإن دن دون قود كشقيسة صفية عثمان عبد الله الشبيلة التي في من قال هذا مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكدي وانجلين كرتا اديغو جوغا غوبتا داد كان اكاون كا كولا هين بانجيغا بريمير واي اسكدي وانجلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا غانعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعق اياد وديري كرتا قفكالي لغوغوناسو ديري كرا سيفودود اكاون كاغا ايو مستر كار كاغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كان مامولان كرتا lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet